2009 hoggaankiina iyo sida u gasheen iyo in la idin jibiyay inaad jibisiin. 2009 horta markii aanu dagaalka ku qaadinay anagu jiidan ku beegan maana deganayn maayar uu fadhigeegu ahaa ciidankii 10 kale oo jiray baanu markaa ahay gaadiidkana markaa fadhigiisa waxa ma salaagama dhigina 10 kale baa iska lahayd gaadiidka badankiisa teknikada dabeedna waxaanu ka soo kicitinay meesha la yidhaahdo maayare waxaanu u nimid nimanka la yidhaahdo koodbuur oo halkaa degan kaamliban oo 2009 sidaa ugu wajahan kadibna howlgalka waxaa diyaar gareeyey axmed mire iyo ninka la yidhaahdo dhegweyne sarkaalkii xerada haystay imika iska siximaayo xerada koodbuur sarkaalkii iska siximaayo ciidanka waana la fayliyey waxaa la yidhay stria waxaanu noqonay 227 dabeetana waxaa la howlgal baa la qaadayaa diyaar garooba gaadiidka tekhnikada inaa aad ugu dhowr iyo 10 buu ahaa waxaa la waxaana raacay ciidamada etoobiyaanka ciidamada etoobiyaanka ma yareen waxay wateen ilaa 26 gaadhi oo uraal ah oo infantrygiisa 9 madfacna way jiidanayay waxay wateen oo kale 9 taangi oo T-55 ah waxay wateen dhowr waas oo ay saraakiish wadato marka saraakiishana wadatay etoobiyaankii meesha marayay waxay ahaanba gabigoodba xadiglayaal mala laba xadiglaya laba xadiglaha markii aanu soo dhaqaaqnay ee aanu marayno meel ilaa 5 kilomitir u jirta 2009 madaaficiidii baa dhinac loo duwo la meeshii lagu garaacay intiina kalena waxa la socod xawli baa ku soconaysaan etoobiyaanka iyo sheekaawiyada esantaas dhinac socdo 9 taangi sarkaal ka tirsan saraakiisha tawaangida oo xadigla ah ayaa kaara guudkiis ku taagay kaara hadaad buu soconayaa saas isugu taagay ma leeleecay ninkaas dhacdinka dhicin ka baqi maayo dabeetana wuxuu la soo baxay 2 calan oo yaryar oo cascas markuu 2 calan oo yaryar oo cascas la soo baxay buu sidaa u taagay markuu sidaa u taagay cabaar sidaa u taagnaa kaarayaasha wada arkay buu sidaa yidhi markaasi kaarayaasha kala baxan 9 taangi baa sinmay dabeetana saas u janta fagax shuu weeyaan cayn karo way naga libdheenba xeradiiba iyagoo taayirka kula dhaca silsilado waxaan kugu ilaa 12 jiiray xerada badankeena haystaan u gaadniba seekaawiyadaydii foorkaanu ku aamusiinay xaabugaanu ka soo qaadi qaarayaasha 9 taangi wuxuu ka wadaa sidaa markuu yidhi kaarayaashu doonaya inay wada arkaan markuu sidaa yidhina wuxuu doonayaa saf ballaaran marka hore inay qaataan sidaa markuu yidhina wuxuu doonayaa in weerarka la qaado oo ay dhaqaaq xoog dee ma garanaysa kadibna foorla ayagii waxaan la yaabay maalinta uu gaadh waayay taangigii xeradii sidii baanu ku qabsanay rag baa naga dhaawacmay aan badnayn wax yar ayaa naga dhaawacmay inaa cid naga dhimatay ma hubo nin iyo muuji laakiin ma filayo meesha waxaanu ku qabanay 12 gaadhi gaadhi tagaaja waxaa ka haystay etoobiyaanka oo kuwa kaara xambaarka ah gaadhi kale oo tagaajana waynu gubnay 2 TM 4-3 gaadhina anaga ka haysanay oo gaadhi caalami ka mid yahay oo jiib ka mid yahay waxaanu qabanay oo kale waxoogaa dhaawaca oo dhalinyaro sidan shaqo qarantoo kale ardaya ayaa ciidanka ka mid ahayd dabeedna waxoogaa 8 aanu qabanay qaybo ka mid waxay noqdeen innaga kuwa waxaanu dariiskii baanu ka bedelay intii dhexda lasiisa oo kiya samtaan wax dhaawacyo samta la raacay markii dambena madaafiicidii salamtee 9 loo jeebay ka mid noqdeenba 4-3 ninoo kuwa dariiska aanu ka bedelaha kuwii kaleena etoobiyaanka la wareegay meel alle meelay ku dambeeyeen garan maa etoobiyaanka la wareegay laakiin anugu 4 aanu dariis ka bedelay madaafiicidii salamtee markii dambe ka mid noqdeen 9 howlgalkaasu marasha la yidhaahdo daba goreyaalay 3 kaar nagaga soo baxeen iyo dhowr madfac madaaficii bay soo ridrideen namay soo gaareen siigadoodun baanu iyagana arkina madaafica ay soo ridaen siigadiisu baanu arki dabeetana saasu ku dhammaaday operationkii waxaanu tagnay meeshii aanu kasoo duulay oo ahayd kaamliban
oo Itoobiyaankuna xaraku lahaayeen.